halkani waa BBC da TikTok wa aniga oo Abdullah Kashka waxaan ku soo qaadan doonaa hadal haynti ugu dambeysay fadlan su'aasha barnaamijka lagu gudbin doona qaybta dambe waa mid aad kaaga qosolsi doonto wararka waxa ugu waaweyn adigti hore doona B ama xamuulki hore doona B Mrs. Wall oo markale qaab lagu ah ku gashay Somaliland adigtan oo miisaanka culus ayaa waqti haadir kan xabsi ku yaala Soomaaliland ku marqaamaysa inkastoo iyada aysan raali ka ahayn cunista qaadka ilaalada xabsiga ayaa qaati ka taagan Mrs. Wall sababtana waxay ku sheegeen in loola ayahay joodari ku filan jirkeeda dayacaadda ka muuqdo hase yeeshee waxay isku raaceen in qaab fadhi ah lagu horsiiyo su'aasha barnaamijka daawada dhagaha ufur waxaanu ku soo qaadan doonaa ama waxa u dhacaysa sida tan aniga cid walbo igu dayato surwaalkayga oo kale ayuu xirtaa barankigeyga oo kale ayuu sameeyaa daawada waxaa filaa in aad fahantay su'aasha waxaana kaa codsanaynaa in aad jawaabta ku bixisid qaab dandaasi ah waad ku mahadsan tahay inaad halkan inala soo gaarto waxay BBC da kaa codsanaysaa in aad muuqaalkan gaarsiisan wax ka badan 40,000 oo leeg waa anigoo Kashka fadlan farta kuguma foorartay aad isku fiiqin sidaas iyo nabadgelyo iyo dadkii jecelbo waxaa dhihi lahaa Hargeys waa nin joogaan oo nabad qabo alxamdulillaah ala soo dhaweeyna taasi isoo dhaweeyay reer Hargeys ay aad baan in jecelaa wallahi waa ku riyo jiray ugu dambeyn riyadeeda maanta ilaahay ii rumay thank you waariya hee maad qabsid si qoftan tee waar qoftan qarada weyn limaad qabsid oo maxay niyo waara noor maxay ayay gabadh maqrax baad isu dhibtay ya gabadh maqrax baad isu dhibtay allah weynay ila rajul waxa maanta Hargeysa lagu xiray Mrs. Wall oo ku jirta saldhiga dhexe Hargeysa sababta loo haystay wali lama shaacin dikulay dadka hablaha Muqdisho in bay nimada Muqdisho ka yimaadeen TikTokrada caanka ah iyo la xiri jiro caamay ahayn jirta Soomaaliland waa caadadeeda isu duceeya inta jil ku jirta waxa uu xiray Mrs. Wall faam ma macna faam ma way ka yartay like 20 years old jirta please iska dhaaf gubertas iska soo nax mininka tu kan iyo in dirta iska ani fiir musbol aqli kan dis aadi saqdam di taayo ma ku kas mana tazo ma kolu so futbol so ali min walga ali maxamed jgay nin ma jacmat no shak wala no shak nin ku so qaadana muqdisho ku keenana wa ma had musbix wax la qasanyay shalay farasas ka dhacay lay facebook of orkani farasas ka dhacay luga ka jabsan hada inta as isbitaal ka lay ge oo luqtiis lo so sameeyo ali sunu ku dhajra alugu dhaxil maamo adigu taala dukul yaa lugu ku dhayla ee Soomaaliland ani an maxay gal adi jir wallahi Mrs. Wall adi ku taala faras ma dhaxgelinanani ma ku dood kari kin khana ku dood ma ku dood kari wa kan lugu dirad la ku dhamin ka iska joog meela adi waa baxdi